baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa sheegay in ay weligood jiri doonaan waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaana uu hadalkaasi ka jeediyey kulan uu maanta la qaatay xubnaha golaha sare ee dallada waxbarashada dalka ugu weyn ee FBNS. In ka badan 400,000 oo ka mid ah bulshada soomaaliyeed ayay dallada waxbarashadu siisaa adeeg waxbarasho, tallaabada taa la mid ahna waxaa jiri lahaa bulsho soomaaliyeed oo aanan waxbaran. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo dardaaran u jeedinayay xubnaha dallada oo gobollada dalka oo dhan isaga kala yimi. Masalan, halkan waxaa lagu jeedaa ilaa 365,000 ayaa caam daraasiyaadkan haddaad aad gacanta ku haysaa. Haddii ayna jiri lahayn hay-ado oo sida FBN oo kale ah, waxaa meesha soo bixin lahaa 365 jaahil ayaa soo bixi lahaa. Gacanta lagu qabtay waxay mudan tahay in la yidhaahdo mahadsanidiin, aad baad u mahadsantiin, inkastoo waajib ay ahayd, laakiin haddaad u istaagteen oo idinka aad tatawuc ahaan ama waxa anaa u kaclayn, idinka kaliya aad u anaa kaclaydeen waxbarashada gaarka ah, waxbarashada dugsiyada gaarka ma aha dastuuriyan waxaa noo qoran in ay jiri doonaan. Ama dowladda ha la wareegto ama yaan la wareegin, waxbarasho dugsiya gaara waa jiraysaa, waa dastuuri. Laakiin waxaa un maqan meeshii nidaam siyaasadeedkii tacliinta. Waxaan aad u jeclahay inaad salaan iyo bogaadin iyo qadarin gaara iga gaarsan dhammaan gobolada aad ka timaadeen iyo dugsiyada aad ka timaadeen iyo hay-adaha aad matashaan, kuna una sheegtaan igana gaarsiisaan golaha shacabka inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto. Xubnahan ka midka ah golaha sare ee dalladaasi oo ka kala socday gobollada Puntland, Somaliland iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa dhankooda madasha ka hadlay. Annaga diyaar waxaan u nahay in wax kasta oo nala ka toosiya madax naga toosiyaana diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan nidaamka waxbarashada iyo wixii hawlaa aan ka qabanno. Annaga wasaaradda waxbarashada tartan kule ma jirno, hadaa ifnaysanahay wasaaradda waxbarashada ayaana maamusha. Go-aankeedaa ku soconaynaa, hawsha ayaan la qabanaynaa. Waxa waaye shaqada ahayna waa shaqadii wasaaradda ayaan ku haynaa. Si aan tacliinta u xoojinno, waa in la helo sharciyo iyo qawaaniin u adeegaya tayada waxbarashada. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle, gudoomiyaha dalladaasi FBNS. Dalladda waxa weeye baanu dowladda iyo ama wasaaradda waan ka saacidnay xagga manhajka iyo idaarintiisa. Siyaasadda waxaan ku leenahay walow luqadaha wax lagu dhigo, annaga waxaan aada u isticmaalnaa carabiga. Muhiim ba inan noo tahay inaan sii ilaalino kolley. Hadda waxaa luqadda labaad ee dastuuriga ana waa luqa carabiya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, magaalada.